السلام عليكم. waxaan rabaa inaan halkan ku soo bandhigo arrimo aad iyo aad muhiim u ah. arrimahaas oo khuseeyo xuduudda u dhaxeysa badda Soomaaliya iyo Kenya. siiba arrintan ay rabto Kenya inay muran ka geliso sidaa darteedna ay xoog ku qaadato. sidaad maabkan ka aragtaan muddadii u dhaxeysay 1960 ilaa 1964 Britishka shirkadahoodii oo ahaa Shell iyo BP intaysan labada wadan xornimadii qaadanin waxay ka qodeen ilaa 7 ceel. waxaa idin calaamadeeyay 6 ceelood oo ka mid ah 7-daas. waxaa halka ka muuqdo 3 arrimood. midda koowaad shidaalada badankooda iyo khayraadka waaga muuqday waxay ku ekaayeen deegaanka Soomaalida ee NFD. midda labaad waxaa weeye arrimihii keenay in dhulka Kenya la siiyo sida dhulka kale ee Itoobiya haysato loogu daray Itoobiya maadaama la rabay in quwadaha la bardhigo ama la isu dheelitiro si Soomaalida aysan u helin waxaa soo khayraada shidaal iyo badda faraha badan. midda saddexaad ee halka ka muuqato ayaa waxay tahay in baddan xuduudka ah la isku haysto ay ogaayeen Britishka iyo Kenyatiga waaga inuu ku jiray shidaal. arrimaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in Soomaalida oo dhan ay wada fahmaan ayaa waxaa ka kow ah mashruucan weyn ay Kenya wadato ay ola magac baxday Lamu Port South Sudan Ethiopia Transport ama LAPSET Project. mashruucaas oo baxayo qiimo gaarahayo $24.6 billion yaa markaad eegto xisaabaadka aysan ahayn wax caqligal ah. sababta aysan caqligalku ahayn ayaa wuxuu yahay kharashka galahayo iyo investmentiga intaa la'eg ma aha wax marnaba u qalmo waxa ka soo bixi karo projectyada iyo infrastructureka ay iswataan. sanadkii lasoo dhaafay ayaa World Bank wuxuu ka codsaday PricewaterhouseCoopers inay ku sameeyaan baaritaan ama ay qiimeeyaan suuqa iyo mustaqbalka shidaalka Kenya uu leeyahay. waxay ku qiyaaseen matalan shidaalka ku jiro Turkana region inuu gaarahayo ilaa 800 oo milyan oo fuust. dhinaca kale markii ay fiiriyeen Mandera Basin iyagana waxay ku qiyaaseen inay macquul tahay inuu ka soo baxo ilaa 600 oo milyan oo fuust. sidoo kale markaynu fiirino natural gaska ku jira Kenya oo dhan inagoo ka reebayno badda ay Soomaaliya rabtay inay muranka ka geliso ma aha wax gaari karo faa'iidada ka soo baxahayo mid u qalanta ama ku kordhin karta GDP-ga Kenya wax ka badan 0.5%. marka saa darteed waxaan halkaa ka fahmaynaa dadaalkan ay ku jirto Kenya iyo dowladaha reer galbeedka ee ku caawinayo inay aad muhiim ugu tahay inay ku guuleystaan helitaanka ama kala wareegitaanka ay rabaan inay badda Soomaaliya ka qaataan sababtoo ah waxa keliya ay ku xisaabtamahayaan mustaqbalka ama waxaa soo kharasha ay la gelinhayaan investmentyada ayaa wuxuu yahay faa'iidooyinka ay ka heli doonaan markay shidaalada badda Soomaalida ay qotaan. waxaa sii dheer halkaa iyagoo deymo ka qaatay World Bankiga iyo African Development Bank iyagoo ku xisaabtamahayo dukhliga ka soo geli doono shidaalada ka soo bixi doono badda Soomaaliya taasoo keenayso inay u sahasho Kenya inay soo jiidato Foreign Direct Investment. siiba dhinaca khuseeyo shidaalka, gaaska iyo oolyada. sidaad ka aragtaan liiska ay ku soo qoreen bogga 24-aad bandhigii ay sameynhayeen waxaan ka calaamadeeyey 2 ka mid ah ceelashii ay sheeganhayeen inay leeyihiin Kenyatiga horeyna taariikhda looga qoday. sida khadda jaalaha ah aan ku cabiray waa xuduuddan hadda muranka ka taagan yahay oo la isku haystay waana ceel ku yaallo block L5 ay ka iibiyeen shirkadahan reer galbeedka. laakiin fallaadha gaduudka say tilmaamayso waxaa kaloo ku yaallo ceel aanan aad uga fogeyn xeebta Muqdisho taasoonan horey u sheeganin
هذا كهر هذا هذا السلادي هين كينيا شدال كما قدان كرتو بدا سوماليا يدو مقدشو حاب تادي أمو قطو وحاد وقعتان إن أو ياشين إيسان ولقيت كوفي كيرين إن كينيا لول كان سوماليا دا NFD أي قادن كرتي أبا ياشين إيسان ولقيت إيسان كوفي كيرين إن حدود بدا ولحايسو كينيا إيا سوماليا يا مرن قيلي كارو وادنا عرقتان لولكي NFD كينيا قادتي حدود دين هادا مرن با كجر وحان عرقني استعمى فربادان او قلين كارو والول سوماليا مركا كوغات اسلا ساند كي لابدي كون يكو يتوان كي اي كينياتيغا صوبان لغان علاشا اي شاگان هايان اني كل يهين بادا سوماليا چاينيز كي اني او بلان قادان عاومات اي نسيان هوب يو قلب عصري اح يو يونيفورم اسلام مركانا كينياتيغا اي او بلان قادان اني چاينيز كسين دونان قندراسيا دا لغو ديسا حيو سيبا بروجكتيغان لابسات وحاك لو داعي اسلا ساند كا اني شركات دا توتال اي كينيا كي اي بيسي exploration rights حدود دا سومالي دا اي اسكالي دا بيشي كو حكتينا عيدان كي كينيا ايا غالي وكي سومالي هادي سومالي دا ايكو قولي ستو حدودن يار لباد بادوت كينيا اي سومالي او دحايسو اي كدفاعان كينياتي غرابا اينا يقاتان وحي كاسو ساران كران دخلي كوفلان ميزانية دا دولة دا سوماليات إلا لغاقار حيو لابادا كوني يكونتنك وحي كالوي كافين كرتا إن وحي عافي مادا إيو وحبرشو إيو وحي علاهان أذيق بلشاد دروريق أح أي كهلان سدح دا جيل يسو سعودا مستقبلك فإيدا دا كلاي ديراتك يا وحي تاهي هداي سوماليا دا كاكاف تومان بريادا ودماذا ششاية وحي أهور سيدي كرتا إناي حر ونقضان دخل قودة كدبنا أي عياهو دا قماتي أو تكشدان وحان كسو قبقبين هيا إن عدو كوغات ومانده سوماليات ويا هاي سياسيين تأيا مدح دا إن لو أكسوين يهي إن مدح سوماليات هوري أي حدود دا بد وصحيحان حدنا أي مروا بديار ليهين إنه صحيحان وحان كوكو بابينينا إن مادة سوماليات أيسان كدينين مستقبل كودا سياسيين تاس أين اسكو ديان سيدي أهور استاق لهايين ونا دفاع لهايين حدود إيو بادها سوماليات